قدوميها قبل كبنادر أهنا دوغا مقدشو عمر محمود محمد عمر فنش هيا وحا وشيغي إن دادك الرير مقدشو أي ديار ويهين قرب استاقة دولود قبلات كيرشاب الله وهقا من أيو مدحويني علي عبد الله حسين علي قود لابي عمر فنش هيا شيغي إن دمان بلشادة قبلك أي كفر حسين يهين إماتك علي قود لابي مقدشو إساقونا دنكا لسوها دا القاضي إن أي هيل إيو هوبا لقرب تاقي يهين mas'uuliyiinta dawlad goboleedka Hirshabeel oo ugu horeeyo madaxweynahooda oo markii si ugu horeeyay oo tan iyo markii xafiiska uu yimaaday gaaray magaalada Muqdisho baad salaam waxa sharaf noo ah maanta inaan ku soo dhaweyno garoonka caalamiga Aden Cade ee madaxweynaha cusub ee Hirshabeel mudane Cali Guudlaawi Hussein oo runtii ah markii ugu horeeyay ee u yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas'uuliyiinta qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhaweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeel madaxweyne waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo raalina looga yahay mas'uuliyadda lagu doortay waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim inta aad hoggaaminayso ummada reer Hirshabeel in intaan oo dhani ay garabkaaga noqon doonaan min qaran gobol ilaa degmo biidnillaah ummada ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas'uulkoodi ahay waxay taagan yihiin garabkaaga caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guuleysta biidnillaah waxayna diyaar u yihiin heli hoo inay kula garab istaagaan kulana xureeyaan qaybaha cadawgu ku haray ee state-ka Hirshabeel biidnillaahi alkariim madaxweyne waxaan rabaa inaan aniga iyo inta aan ku metelo mas'uuliyaddaba ku niraahdo hambalyo maadaama aynaan is arag tan iyo xilligii lagu doortay intaa markaan niraahdo waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga xuso ambassador Tarsan iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeel iyo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Hirshabeel oo ayaguna nagala soo qayb galay munaasabadda Umar Guux Radio TV City Jowar.